nabada dumiya degmada warta nabada dhamaantii waxaan ku salaamaysaa islaamka salaam kadib waxaan rabaa inaan si kooban ugu warbixiyo howlgalkan caawa u joogno halkan oo ah wadada sodonka ama wadnaha sida utaqaaniinba oo caawa wadnahan joognaa habeen dambena waxaan tegi doonaa haddii ilaah yidhaaho sodonka waxaan rabaa marka inaan baaq u diro bulshada ku dhaqan goobaha laga shaqaynayo xalay waxaan ka soo shaqaynay hodan iyo holwadaag caawa waxaan joognaa warta nabadda waxaan sii gaari doonaa shibis yaqshiid iyo bondheer haddii ilaah yidhaaho howlgalkani waa howlgal kambeyn ah oo aan ugu talagalnay in ciidda magaalada ugu qaadno annagoo kaashanayna waaxda gaadiidka dowladda hoose waxaan rabaa markaanu kaga faa'iidaysanayo fursaddan soona koobaya hadalkayga inaan baaq u diro bulshada ku dhaqan caasimadda ee kule goobaha ganacsiga laamiyada ma jirto meel qof uusan ku lahayn guri ama goob ganacsi fadla muwaadin haddii aan hortaada ugu nimaano inaan qashinka ka nadiifino iyadoo qashinku yaallo waxaad la mid tahay adoo waxa aan qabanay dib ugu bilbilaayo wax alla wixii qashin magaaladan yaallo waxaana ka qaadi doonaa tallaab saxa annaga waxaan u soo jeesanay howlgal dhab ah oo ku saabsan sidii magaaladan caasimadeeda ay u yaallo lahayd nadaafad dhammaystiran mana kaa ogolaan doonno inaadna tidhaaho horteeda wax yaalla aniga ma ogi hortaada wixii yaalaadaa lagu ciqaabi doonaa kan kaasoo horjeedana si lamida loogu ciqaabi doonaa waxaan jeclaa guddoomiyaasha degmooyinka hadda dhinaciga taagan in meesha aan caawa nadiifino aan ugu nimaano iyadoo sida hadda ay tahay si ka qurux badana la geliyo hooyooyinka mutadawiciinta ee degmooyinka ku dhaqan dhammaanna ay gacanta mariyaan ayna noqoto waddadan hadda aan taagannahay oo wadnaha ah si lamida waddada makaal mukarama ee dadka magaaladan ku dhaqan ay dhahaan dowladda hoose keliyama waxay ka shaqaysaa waddada makaal mukarama iyo dekada guud ahaan caasimadda sidaana ugu shaqaynaa laakiin awoodaheenna oo kooban darteed ayaa waxay nagu gaarsiisaa meelaha qaarkood inaan xilliyo dambe soo gaarno dadkuna ay arki waayaan meel kasta oo ka mid a caasimadda waxaan ballan qaadnay inay ahaato meel nadiifa oo bilicdeeduna hagaagsan tahay waxaan rajaynayaa in baaqaas ay dadka ku dhaqan caasimadda qaataan